dhallinyaradai isticmaasho tictogga ee ku nool magaalada muqdisho ayaa shir jaraa-id ku qabtay halkan waxaa hogaaminayay dhalinyaradan madaxweynaha tigtoga bilaal bulshaawi waxa ay sheegeen inay aad uga xun yihiin hadalladii saacadihii ugu dambeeya ka soo baxaya wasiirka boostadai isgaahsiinta ee ahaa in tigtogga gebi ahaanba hawada laga saarayo waxay sheegeen in xalay hadalka wasiirka ka soo baxay ee kow io tobanki afartan habeennimo hawada uu ka baxayo tictoga ay aada ugu xumaadeen walaac badanna ay dareemayaan waqtigan waxayna baaq u direen wasiirka boostada isgaarsiinta iyago oo sheegay inay ka dalbanayaan inuu la kulmo si ay wadahadal ula yeeshaan inay tictogdeen noo dhaafaan cilmideeni anshaxeen anataa aqaano marka xuudxuod iyo waxaasi maahan codsi waay markaa noola dhaafo shirkeena maantaas kugu imaan waxay ahayd in wasiirka acodsi u gudbsano taasoo tahay in dhallinyarada soomaaliyeed meel walba ay joogaan warkooda oo dhagaysto oona iskuga imaado iyadoo xalay ay jirtay qalqal badan oo jiray oo because qof walbo tictoger xalay la ogaa xaalad kale inuu ku jiray marka een wwaiirka waa waii somaaliyeed wwadolad somaaliyeed oladwwalbsamayn karta waiik shaadiisma ogoli dadaaadhotasamwaiikdhaswaiikamahsan agwaakuanasanaha in waiira odhalinyarada soomaaliyeed dhegeystoba aan u diranaa dowlada soomaaliyeed waxaanna ka codsanaynaa anaga ddhalinyaro oo bulshada ee soomaalia kamidaa nahay waxaan isticmaalnaa aalada tictoa ayadoo aan dadka qaar ay ka raadiyaan nolol maameed dadka qaar ay kaga haraan badaha dadka qaar ay kaga haraan cayaalweerada marka waxaan jeclaysanay ama waxaan jecelnahay baaqan inay dowladda ay jawaab naga soo siiso in anaga codsigeena nagala aqbalo tictogaas anagoo xur u ah anshaxeen i dhaqankeena anagaan ilaashan karno wayigelin badanna aan samayn karno waxaa jirta dad badan laga caabiyo tictoga dad badan ma aragtai wanaag sameeyo dad badan oo maanta haday kusoo qoraan ku sali nebi muamed sal allau aleh wasalam inta tictokka istimaasa hada allahuma sali wasalm le aydhahdo intaasoo wanaagan aan heli karnaa marka yaana badan wanaagii iyo xumaanta marwalba wanaagaa badan caawinaad badanaan ka samaynaa marka waaan codsan lah dolada inkastoo hadal dhagahen uroon aan maqalnay wasiirkana <laughs> anaga wasiirka waa howshiisa kuma haysano laakiin waa naga codsi wasiir waa la qabsanay waxbaan ka raadinaa dhallinyarada bulshada geeska gees maanta way wada socdaan waxaan codsan lahayn inaadan na kala goynin kan puntland joog iy kan hargeysa joog iyo kan baydhabo joogo hadda waa dad iska warhayaannahay waxaan codsan lahayn idinkoo fiirina maanta majoritiga dhallinyarada awooda dowladeea ina dhallinyaro ay tahay mararka qaar mar madad udbaywaaka maaaaa dhainyaagaamant dalinyaraanahay maanta anaga waaa dk odsan iaad codsig olaat waaamaquul ritooadiyaaadaiadaaoodbaad aaga manid garabnagu siia aitanoo fududayso waaa maquul brito asigan ama siyaasad ha u dagaalamo ama xel ha raadiyo dhallinyaradana garabkood noqon doona iha alla midbaa orandawleawaaauauhtakasoomaridoladdu inaakoontdadedaaamaamulka dowlada ugu horey madaweynheenaalan kadib waxaan halkan baaquga diraa ama baq cabasho andr anago ah dallinyaradii soomaaliyeed eereer tito baaqaasan dirana wuxuu yahay in aalada tigtoga naloo daayo in aalada tigtoga ela yirwaa la xiraya faraha nalooka qaado sababtoo ah rograamyada kaletou baaan in laola iro raalibanka nahay sida khamaarka oo kaleto n kalet tlgram kalet raalibakaahay waankurasaa waxaan halkaan aad iyo aad baaq uga dirayaa mar labaad -di iyo mar saddexaad yo mar araad dadka shacabka soomaaliyeed meel walba ay -e joogaan ee ganacsiga ku haysta ee faa'iidada ku qabay waxawaaye madaxweynihiina iyo masuuliyiintiina ku kalsoonaada maadaama iyagu ayna maamulaan ilah ka sakowna ay masuulnaga yihiin wixii aan anagu rabno waxaan kusoo bandhignay t v-ga wayna arki doonaan wayna arkeen waxaana rajeynayaa in ay qaataan amaamiiltooda maadaama ay u dhaarteen shacabkooda iyo dalkooda iyo dadkooda iyo diintooda in ay markaa difaacean runtii anagu filashadeenna wuxuu ahaa in tigtoogga

aqiijinna ama aa cadaynna anagu xifaaltan iyo dagaal kulama jirno dowladeena kulama jirno qof shai ah kulama jirno wasaarad klama jirno qof adagaaajiyam jirto aaga waaau dood si ha siaga shaqooyinke ilh aang sii sodaruntii waiikua asiga waaa dareensanamhadaladiis ka muuqnaa aadca saaid u badan waa rajaynayna insha allah walow wixii uu balanqaaday an dhicin haddana waxaan ka codsanaynaa dowladda federaalk soomaaliyeed in dhallinyarada la dhegaysto annagaa wixii ti iyo negative halkaas uu leeyay annagaa naqaano dowladdu hana dhegaysato hana tix geliso hanala kulanto hanala fadriisato si aan uga dhaadhicino meeshaas faa'iidada iyo khasaaraha dowladda soomaalida ama dadka soomaaliyeed halkaas ka soo gaari karo haddii xumaan ay taana waa xumaan la suulin karo haddae wanaagtaana waa wanaag lasii xoojin karo marka mar walba dowladda waxaan ka codsanaynaa in si hoose loo fiiriyo dhallinyarada soomaaliyeed oo aan laysaga degdegin runtii applicatnkii wu inoosii shaaynya meeshiis inoosii marya wax hadda caabada a ka baqanaa habayarate ma jirto balse weli waaan garowsaaag aqiisaaha indalku dwlad leaaogaamiaal aleeyiiin ogaamiyaaaasa ay dhalinyaraduaniyad jebidaliyarad dhiirigelian akaa idiku ogg hada wa sbedarji hakii ore aadkusoo laabataan dhiirigelinta dhalinyarada dowladduna waxaan ku hambalyeyneynaa aagagka kale ee ku jirto musuq maasu ama dagaallo kale hadday noqoto waxaan ku dhiirigelinayna inay halkooda kasii wadaan anaga ka dhallinyar ahaan annaguna naloo daayo aaggeena kale ee aan ku jirno marka waan u mahadcelinayna qof walba halkaasaan kusoo ekeynaynaa hadalka dhallinyaradan ayaa imaanaya xili labadii maalin ee ugu dambeysay laysla dhex qaadayay in gebi ahaanba hawada laga saarayo aalaada tigtoogga